Tanintii abaar uu ka bilaabmeen gobollada bari iyo Soomaaliland, taasina ay sababteen dadka deegaanada si soo barakacaan oo ay ku soo hayaamaan gobollada galbeedka Soomaaliland, gaar ahaana deegaanada ku teedsan gobolka Nigabiley si looga soomata bixiyo, isla markaasina ay dad iyo duunyaba ku badbaadaan abaarta adag ee soo foosaartay dadka deegaanadaasi. Yaro waqti xaadirkani lagu guda jiro horraantii xilliga ay roobabku ka curan jireen deegaanadaasi, hase yeeshee ilaa haatan ayna ka curan deegaanada galbeedka Soomaaliland. Haddaba culayskaasi soo foosaartay dadka deegaanadaasi galbeedka hore ugu dhaqnaa ayaa saameyn togan iyo tabanba ku yeeshay dadkii hore u deganaa iyo dadka soo guurtada ah oo deertani xaaladooda nololeed iyo ta caafimaadba si weyn looga dayrinayo, ayaa haddaba agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Wajale ay u heliyaan howlwadanada isbitaalkaasi ayaa gurmad caafimaad u fidinaya dadka omaska baana ee abaartu ku dhuftay ee ku sugan deegaanada Ilka Weyne iyo deegaano kale. Waxaana ugu horreyn adeegani ka warbixiyay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Wajale. Tuulada loo yaqaano Ilka Weyne oo hoos timaada degmada Togwajale, walaalo caafimaad baa la wadaa oo iska kaashanayaan cusbitaalka Togwajale, wasaaradda caafimaadka hoos taga, hay-adda IOM iyo iskuulka nursingka ee Hargeysa ku yaala. Way adkaatay dadku inay soo gaaraan cusbitaalka Togwajale inay noogu yimaadaan, aad bay u dhibaataysan yihiin. Xanuuno fara badan baa haya, baahi baa haysa. Waxaa la isla gartay in dadka halkooga loogu tago oo la gaadho. Walaalo caafimaad baa la qaadayaa, wiigii laba maalmood baa la baxayaa, maalinta Arbacada iyo maalinta Axadda, ugu yaraan labada birood oo soo socda. Haddii ilaahay ino soo furtana, qorsheheenna dib baa loo qorsheynayaa. Laakiin arrinta talle waxa weeye, maalinba in tuulo la tago, maalinba in meel la tago intii laga gaadhi karayo. Waxaa kale ska ali gudoomiyaha degmada Togwajale iyo jiran Aadan Muuse Cilmi aan ooshiinay iyo dadka deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa u dirayaa dhammaan cid kasta oo maanta ay ku jirto damqashada qofkiisa walaalkii maanta ku tabaalaysan dalka Soomaaliland, inuu wax allaali wixii ugu soo tari karo haddii dibad noqoto iyo haddii gudo noqotoba wax allaali wixii loo tari karo in maanta dadkeenna loo qabto. Si horeba mar hore loo sheegay, dadka iyo dunyaduba way baahan yihiin cunto, way u wada baahan yihiin dawana, way u wada baahan yihiin. Waxaan arkaa ka tabaynaa tiimkii xanaanada xoolaha isaguna inuu gurmad kaa fidiyo ayaanu ka codsanaynaa. Oo waxa imiga aad ku arki doontaan mararka qaarkood xoolihii oo yacni wax la yaab la jooga oo foolxumadooda aad yaabto oo itaalka daridooda aad yaabto oo dawo ay u baahan yihiin lafteeda. Xaaji Saab TV magaalada Wajale.